kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhowaada qaybtii ad ee barnaamijka tubta nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doonno tacdiyad iyo xadgudubyada ku salaysan galmada ee la geysta xiliyada colaadaha ay jiraan iyo xilliyada kale iyo sida ay tahay in wax looga qabto marka ay dhibaatooyinkaas dhacaan sagaal iyo tobanka juun sannad walba waxaa la xusaa maalinta caalamiga ah ee xadgubiyada ku salaysan galmada ee ka dhaca goobaha ay coloaduhu ka jiraan iyo goobaha kaleba tacdiyada galmada la xidhiira waa marka qof haba u badnaadeena dumarka si qasab ah oo aysan raalli ka ahyn lagula kaco fal galma la xidhiira qaramada midoobey iyo hayadaha kale ee caalamka ayaa si weyn ugu ololeeya in la ciribtiro falkaas guracan waxaana dalkeenna soomaaliya lagu tiriyaa dalalka ay sida weyn u saameeyeen xadgubiyada galmada ee loo geysta haweenka جارهان قوه اي بركة بركعيا يكون اقنع حريها بركع عياشه waa hagaag dhegeystayaal markana waxaa inoo suurto gashay inaan wareysanno sacdiya maxamed nuur agaasimaha qeybta jandarka ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalk ah ee soomaaliya oo aan ugu horeen weydiinay waa maxay tallaabooyinka ee wasaaradda haweenka arimaha qoyska iyo xuquuqda aadanaha qaadaan si wax looga qabto kufsiga iyo tacdiyada ka dhanka ah haweenka soomaaliyeed iyo tacdiyada kale ee la xiriira wasaaradda sida laga warqabo waxa ay in muddo ah diyaarintiisa ay ku hawlaneed sharciga kufsiga iyo anshax xumada oo sharcigaasi horay wuxuu ahaa sexual offens bill ayaa afka englishka lagu dhahaa hase ahaatee sharcigaas dhibaatooyin badan oo magaciisii oo si kaldan loo tarjumay markii baarlamaanka la geeyey

mashruucaas waxuu aad u caawiyey dowlad goboleedyado kaleeta in laga furo santaro sameynaayo ka jawaabis oo sida marka dhibanaha uu soo gaaro o kaleeta in referer deg deg ah ama gudbin deg deg ah caafimaadkii loogu sameeyo isla markaasna uu santarka ka heli karo qofka dibanaha ah

waxyaabaha caqabadaha jiro ayay ka mid tahay iyo inaan bulshada laftirkeedaba ay dhibaateynayaan qofka dibanaha ah oo gabadoo kaleeta marky dhibaato gaarto bulshadii ay katakoornaaneyso taasna inta badan waxyaabaha sababa ey tahay in qoysaska ay qaryaan marki gabar yaga ay daleen eo xadgudub lagu sameeyo oo la xiriira arimaha galmada ugu dambeyn sacdiya manala wadaagi kartaa tusaalooyin ka mid ah dadaalada wasaaradda ee saameyn weyn yeeshay marka ay timaado ciribtirka kufsiga iyo xadgudubyada ka dhaca goobaha colaaduhu ay ka jiraan marka hor mar nuuc ee ah ayaase jeclaan lahayd in la gaaro mustaqbalka dhow dadaalada ugu waaweyn wasaaradda ee waday waxaa ka mid ahaa oo saameyn fiicanna yeeshay in wasaaradda ay abuurtay isku xer ururada bulshada iyo gabdhaha degmooyinka jooga

aad iyoy u maadsan tahay taasina waxay ahayd sacdiya maxamed nuur agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dawladda federaalka ah ee soomaaliya oo u waramaysa barnaamijka tubta nabadda waxaa sidoo kale noo suuro gashay inaan wareysanno cabdicasiis sheekh nuur guddoomiyaha ururka xuquuqda aadanaha iyo deegaanka ee arlaadi oo aanu weydiinay sidee ayay ururada bulshada rayidka iyo ururada aan dowliga aan wax uga qaban karaan kofsiga iyo xadgudbida la xihiira galmada ee ka dhaca goobaha colaaduhu ay ka jiraan ee soomaaliya sidee ayayse ururadu isu kaashan karaan si wax qabadkooda u muuqdo ururada guud ahaan xiriira ayaa ka dhaxeeyo waxaa waaye qof waxaa laga yaabaa serficeka uu bixiyo inuusan midka kale haynin marka isa iskaashigaas woa ka dhaxeeyaa waa isku refer garaeyaan haddii dhib u uu dhaco waxayna kaalmaysadaan dowladda iyo maamulka meeshaas ka jiro si aad si guud ah hadd maalmahan dambe lo o looga shaqeeya barnaamijkaasi gaar ahaan dowladda waxay sameysay ariida aan joogno meel walba oo idp ku yaallo in rug boolis ah agteeda lagu sameeyo badanaana kiisaska haddii urur ka shaqeeyo idb dii meelahaas usan arkin booliska ayaa helo a sino uma baxsadaan hadii oo qof jiro oo dhib geystay ama ku xadgudba haweenka marka iskashi guud oka dhexeeyo ururadaas iyo dowladda iyo hee maamulada oo ka jiro ama dowladda hoos yimaado iskashi guud uo ka dhexeeyo ayaa jiro iyo nidaamiyo oo isheeg lagula macaamilo hadii ay dhacaan barnaamiyaas cabdicasiis taageere noocee ah ayuu ururkiina siiyaa dhibanayaasha la kulmay kufsiga iyo tacdiyada ka dhanka ah haweenka sideese dhanka xuquuqda iyo inay cadaalad helaan ugu ololeysaan annaga ka urur ahaan saan ku sheegaybu waxaanahay fluntry waxaa dhallinyaro oo labaduunti koodii isku yimid ayaa aaasay labo programna focuska waa saarnaa humanrihtska iyo environmentalrightska haddii oo ay dhacdo kiis ama aan anaga la kulumno ama lanoo soo sheego marka hore waxaan isheeg goobta tagnaa goobtan tagnaa kadib waxaa isheek kimaynaa dhibanahaas dhibka ku dhacay xaaladiis haddii ay serious tahay a ma sugno he documentidii shuruucdii la raacayey isla markiib waxaan aadnaa qeybta oo medicalka si oo u helo isheeg physicallyandmentalyhealing si oo u helo waxaan aadnaa isbitaalka oo isbitaalka weyn qayb waxaa jirta oo genderka loogu talagalay oo ama haweenka iyo dhibatooyinkoodu iyo lagu xaliyo qaybtaas ayaan aadnaa ayaga markii dumbariboadgaraayoy booliskii iyo wixii dokumentiyadooda si cadeyn ay u noqdaan haddii oo lahaayo ama la helo waddo oo cadaynayso dhibka qofka geystayna waxaan kaalmaysanaa markaas leagal servicekii iyo qofkii bixinayey anaga ma hayno lakin badanaa ururo aan kaalmaysano ayaa jiro oo deajogo oasy ala kaalmaysaaa oo ilaiyo maxkamadi iyo adadiywau heso ofka dhibnaha ah badanana had aheyn mdayo aa muhiim waajiro gn bolice oo qaybta boliceka halkaas ayaan geynaa si islamarkiiba loogu jawaabo bahideeda cadaaladeed oo ieu hesho xaqeeda anagana kiiskaas asi dabagalna ika fulayo in tabartemdaflnr hadii ay timaado in aanrefergarayno oo si ay u hesho adeegyada qaarna waxaan u refergaranaa haaaoraanagaroa aboodrgraa aabdiaiisugu dambyn maxay muhii ugu tay inla waiglybushada a gaaddyadagamada sidayuu saaf dhaankabulsho ee amaau aadaisu bdlawaahiwaa laba suaal waaye hadii aan kala qaadno midda koowaad maxay muhiim u tahay waxaanis leeyahay ka hortaga ayaa ka fia kadabataga ama dhibka intuusan dhicin in laga hortago ayaa fiican annagana shaqadeyna waayaba maal walba waa sababta an u aadno fiildiyada inaan ka waacyigelino khataraha jiri karo ama hadii ay tahay meesha de ay degan yihiin ama hadii ay gangis ay ku badan taay eryadaasi inaan doodahaasi sameyno waigelioadoodnodiaaolisk iyierenwrglilyaagliiadhibka dhicin badanan waxaa fahmi karo qofka ka shaqeeyo oo hoolahaasi u tababaran

aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaalkaasina wuxuu ahaa cabdicasiis cali nuur gudoomiyaha ururka xuquuqda aadanaha iyo deegaankee arlaadi oo ka howlgala magaalada baydhabo oo barnaamijka tubta nabadda nagala qayb galayay weli dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka tubta nabadda oo aan maanta uga hadlayno tacadiyada iyo xadguybada ku salaysan galmada ee la geystay xilliyada colaadaha ay jiraan iyo xilliyada kaleba intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijhka nii tubta nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen maxamed salaad cusmaan iyo anigo ah faaise cabdiwarsame fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay facebook oo ciwaankeenu yahay tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaa